mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa lacag dhan $130,000 ugu deeqay wadada isku xirta ceel daahir iyo ceeri gaabo. Hadda warbixin amuurta ku saabsan waxa noo diyaariyay wariyahayaga Axmed Maxamed Khaliif. mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa lacag gaaraysa $130,000 ku wareejiyay guddiga gacanta ku haya wadada ceel daahir iyo ceeri gaabo. Munaasabadda lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga dhismaha wadada ceel daahir iyo ceeri gaabo iyo sidoo kale maamulka gobolka Sanaag. ugu horreyn ayaa waxaa munaasabaddaasi ka hadlay caaqil Jaamac Carab Canshuur oo loo soo wakiishay lacagtaasi oo ku wareejiyay guddiga. munaasabaddani sharafta leh, ujeeddadeedu sidaa laga sheegay waa beesha obeysleba oo wareejinaysa qaaraankii wadada ceel daahir ceeri gaabo. waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin, meeshaad ka soo saarteenna wax kasii khayr badan allah idinku bedelo. 7-kii bishii sagaalaad waxaanu ku wareejinay jeeg lacag ah oo ujeeddadiisu tahay wadada aan magacaabay guddida wadada ceel daahir ceeri gaabo. gacan bay igaga hayaan, jawaabtana iyagaa laga sugayaa inay guddoomeen iyo in kale. Cabdikaafi Axmed Siciid iyo Cabdirasaaq Siciid oo ka tirsan guddiga dhismaha wadada ayaa ka guddoomay lacagtan oo ay wareejiyeen mid ka mid a beelaha gobolka Sanaag oo loo soo wakiishay Caaqil Jaamac Carab Canshuur. qoondada maanta haddee naloo soo qoonday beeshu noo soo qoondaysayna oo ay nagu wareejiyeenna waa ka guddoonay, waana ku mahadsan yihiin. tan kale runtii waxa weeye shaygu ama ha badnaado ama ha yaraado muhiimadda uu leeyahay iyo waxa lagu qabanayo markii ay maaragtay maalintaa munaasib ugu tahay, gaar ahaan beesha Ugaysleba oo maanta lacagtan ugu wareejisana, si gaaraan ugu mahadcelinayaa. waxaan ognahay oo laysla wada qiray inay tahay markii labaad, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay tii ugu dambaysa noqone, inaan bishaan dhan meesha fadhino. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa uga mahadceliyey beesha lacagtaasi ugu deeqday dhismaha wadada ceel daahir iyo ceeri gaabo. Marka beel ahaan aad baan ugu mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa xilka weyn aad saarteen. Jaamac Carab maantii waan umalanayaa shirkikeena ugu dambeysay wuxuu warsangal waxay ku xisaabtamaan ama dadka deegaanku gurub oo lambar bay ku xisaabtamaan eeb u qaatay qaar baa hawrinki jaac ahaa maxaa kalifay oo eeda aanu qaadan jirin ku kalifay xalmaaya waajibkeedii maanta uu ahayaa jaaca. dadda lagu wareejinayay lacagta loogu deeqay wadada oo ay baxsheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. 3-kii sano ugu dambeeyey horumarka, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay xitaa xilliga abaaruhu dhacaan dadka danyarta loo gurmado, marka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay ugu barakeeyo coodkooda iyo caruurta iyo maxaanku yidhaahdaa caqliga iyo cilmiga intaba insha allahu tacala ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay miisaankooda xasanaadka siiyo, sadaqadooda ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo. waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga barakeysan ee wadada ceel daahir ceer gaabo mahadcelinta iyo ducada. insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaan ugu darno oo abaalkoodu inan gudno ay tahay inaynu dhaqaalaha wadada ee qoondada ay beeluhu bixiyaan oo ay dadaal maaragtay ku bixiyaan, taas ayaa iyaga abaalkoodii oo la gudin noqonaysa. marka insha allah waxaan rajaynaynaa inay beelaha kale ay ku daydaan beesha Ugaysleba iyo beesha reer Saalax. ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladdaasi guddiga dhismaha wadada ceel daahir iyo ceeri gaabo shahaado sharaf guddoonsiiyey mid ka mid a qurbi joogta oo dhiirigeliyey shaqada ay hayaan guddiga. shahaadadan oo ka timi beesha Ugaysleba aa ku muddaysateen shaqada wanaagsan a u haysaan wadada naga guddooma shahaad sharafta iyo dalka. Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.